Salaanto waxa uu yeelay doonnaas ku saabsanayd xaaladda dadku u qorayo uguna maqaya kontribushnaal fiican baabmadayaasha ka soo baxay. Waxaa rasaaka shuri sugay buxunaaga sida soo bitigaa si wari u soo ururiya aragtidii mudadayaasha war soo saara baambole kaasoo inaga bix doona si toose looga bixi doono maanta looga gudbi doona iyadoo aan isu geynay dhammaan aragtiyihii golaha. Waxaa la diyaariyay qoraal ka kooban lix qodob oo dhammaantood ah soo jeedi. Marka koowaad, ka qayb qaadashadii golaha deegnimo meel bukurtarugu waa kalaa waa kala diiranaa, laakiin waxaanu isleli meel dhexe wax laysugu keeno oo iyada la sheegay taas inaynu ka qayb qaado buturbanka abaaraha qayb baanu kaga soo darray. Waxaan marka u qornay qoraalkii aan rabay inaan kuwa geliyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliya adigoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah iyo xilka ka saaran dadkooda marka ay qiimeeyaan xaaladaha abaareed ee dalka ka taagan ee maalinba maalinta ka dambaysa ka soo dalaya. Waxaa golahu yeeshay fadhi lagaga hadlayo xaaladda abaareed ee dalka, waxayna ka soo saareen qodobada. Qodobka koowaad, golahu wasaaradda diinta iyo awqaafta u soo jeedinayaa inay farto imaamada masaajidada, inay bilaabaan qunuud salaadaha faralka ah sidaasi la mid ah, ay ilaamiso salaad qoodoon ah oo laga qabto dhammaan gobollada dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, golahu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa in la dardargeliyo hawlaha gurmadka abaaraha, lana sameeyo qiimeyn joogto ah hadba heerka abaartu marayso dhammaan gobollada dalka. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu ku baaqayaa hay-adaha caalamiga ah, bulshada caalamka iyo wadada Soomaaliya saaxiibka la'ah inay gurmad degdega la soo gaaraan bulshada Soomaaliya ee ay saamaysay abaarta baahsan ee ku absatay dhammaan gobollada dalka. Qodobka afraad, golahu waxa uu ganacsatada Soomaaliya iyo shirkadaha maalka shalay dalka ugu baaqayaa inay si laxaad uga qayb qaataan gurmadka abaaraha sida caadada u ahay. Qodobka shanaad, golahu wuxuu qurbajoogta Soomaaliya ugu baaqayaa inay qabtaan inay qeybtooda ka qaataan gurmadka abaaraha hogaamiyaasha bulshada iyo wakiilada dibadduna doorkooda ay ka qaataan. Qodobka lixaad, golahu wuxuu kaga qayb qaadanayaa gurmadka abaaraha qaaranna konton kun oo doolar oo u dhigantaa 425 milyan oo shilinka Soomaalilan ah. Lixdaa qodob ayaa lagu soo ururiyey doontii aad shalay ka dhiibateen golaha oo insha allahu tacaala ayuu maanta iyadoo ah ofiisha raxtiiska golaha uga soo bixi doontaa bilaa idimo. Intaas baan ku soo ururinay marka qodobka, halkaasaynu ku dayn doonaa siyaasadda ka ogaan doonta wixii qiimeyn ah. Waxaa kaloo inoo dhiman arrimo maamul oo iyagana aan idinla wadaagi doono ah cidda aynu u yeeli doono cidda kale uu wakiil doono inay hawsha kala shaqeeyaan xukuumadda oo hawlo maamul oo iyagu aan ahayn inay halka ku soo baxaan aan ahayn. Laakiin warradii kuwaad maanta inay naga soo baxdo waxaan kaloo isla qaadanno yeena ku jirta business wadiga in xubno guddi ah oo guddiga business wadiga ku ah guddiga maal walba ku joogtay doonaan ka wanaag doona xaaladaha iyo waxyaabaha maan ku soo korna xaaladda abaarta ayaa ahayd qodobadii la isla qaatay. Qodobadan ayaa guti doontinay oo idinka maadmayo shaqto inay waqti badan la gelinay dadkuna warkuna ay positive ka wada ahaayeen in wax lagu biiriyo hadday ragi noqoto iyo hadday waqti noqoto iyo haddii ay noqoto dhaqaale arrinta ahayd in la diro mudanayaal waxsaay golada kama wadi. Marka waxaanu qiimeynay kharashka ku bixi kara in golaha u diro lix gobol cid u diro inaynu qaaraan ku biirina markaa isla qaadano soo jeedintiidii ay noqoto wax qaaraan kale noogu biiray aanay noqonin kharash